waxa ila muuqda walaashay oo maasin tahay annaga de waxaan sugeynay dastuur la qadiyatirayo qadiyatiridna afka soomaaliga waxa la garanayo waa wax ka maqan dastuurka in la dhammaystiro oo ah sagaal qodob oo ugu muhiimsan oo dastuurkan in laga wada hadlay ahaado inta badan sida loo qeybinayo awoodaha sida loo qeybinayo khayraadka iyo sida loo qeybinayo dakhliga xoog guud intaasoo ku salaysnaa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada inta badan nuxurka dastuurka qabankarkiisa u baxnaa waa intaas markii la yidhaahdo arrimaha siyaasadda in kale waa jirtay oo hadda annaga waxaan taageersannahay oo ah luqadda iyo sixitaan u baahan yahay iyo siiqooyinka iyo waxaas la xiriira taas dhib weynka ma jiro baarlamaanadii hore iyo guddiyadii hore dgistana qodobadaas khiyaaraaday ka keeneen kala duwan oo sagaalka ah wayna yaalleen laakiin hadda waxa dhacay waxay tahay waxaa la bedelayaa gebi ahaanba dastuurkii nuxurkiisii dhana la bedelaya marka waxa annaga aan diidannahay waxay tahay dastuur cusub haddii la sameynayo waxay u baahan tahay mekaanism iyo qaab cusub oo looga wada hadlay u baahan tahay umadu way goorsan kartaa inay dastuurkeedii ka guurto ee mid kale u guurto laakiin waxay u baahan tahay qaabkii hadda loo wado dibi eegis iyo dhammaystir iyo dastuur cusub way kala duwan yihiin taasoo annaga meesha marka aan leenahay hala joojiyo halaga wada hadlay dastuur cusub la sameynayo marka dastuur cusub in la sameynayo muxuu kuula muuqda maxay yihiin qodobada lagu soo kordhinayo oo haatan aan ku jirin waxaa lagu soo kordhinayay way ku caddahayba qolada hadda soo sameysay dibeegisa dastuurka haddaad fiiriso markay soo baarlamaanka warbixinta ka jeedinayeen inta qodoboo la bedelayo inta qodoboo lagu soo kordhinayo inta qodoboo maaragtay la keenayo kulligooda caddaha meeshay ku qoran tahay dayr haddaan ku siiyo haddii la yidhaha nidaamka baarlamentariga oo dastuurkan aasaaskiisa ku dhisan yahay ha laga guuro oo ha loo guuro nidaam presidential ah oo midka madaxtooyada ku dhisan ha loo guuro macnihii waxaa waaye qotobyada quseeya xukuumadda oo dhan meesha way ka baxaya xafiifkii waxaa la baabi'inayaa xukuumadda oo reeryara dhan la baabi'inaya labaanka iyo daabiceedu waa isbedelayaa oo howl waxay ahayd xukuumadda xukuumadsystem buhaa system baarlamentarian ah baarlamaanka awooddiisana way yaraanaysaa xukuumaddana meeshay ka baxaysaa awoodihii dhan waxaa laisugu geynayaa madaxweynemarka afar cutuboo dastuurka kamid a way isa saameynayaan cutub kastana waxaa ka hoos baxaya dhowr iyo sagaashan qodob iyo intaasoo faqradooda cusub in lasoo geliyo oo la bixiyay noqonaysa marka tusaale kale haddaan ku siiyo makalaad dadweynaho kale haddii laga hadlo waxaa isbedelaya systemka hadda oo annaga noogu dhisan yahay baarlamentarianka mar haddii loo guuraayo system madaxtooye haddii loo guuraayo marka waxa dhana over hall change waxay igeyaan dastuurka dhana un isbedelay noqonaysaa waa tahay marka waa la guuri karaa isbedelna waa la samayn karaa laakiin waxay u baahan tahay deed in laga negosheegelayo sidii dastuurka markii hore uu ku yimid looga wada hadlay u baahan tahay waayahay magaalada muqdisho ad joogto mudane cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa jirto in siyaasiyiin xubnaha dowladda qaarkood xukuumadda haatan jirta iyo xataa dad shacab oo taageersan oo maanta banaan bax sameeyey inay taageersan yihiin dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa marka adiguna sidan ayaad u dhigaysaa aragti ahaan maadaama ay jiraan siyaasiyiin iyo xubnihii dowladda iyo dhinacyo kala duwan iyo xataa la wada eegaya arintaan oo muhiim ay u tahay soomaaliya waqtigan sida la leeyahay dhankaasi adigu maxay kula tahay inay dadkiinan ama xildhibaanadii siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay wax kaga bedeli karaan aragtidan haatan socoto daba annaga waxaan muujinaynaa aragtideenna waxaan muujinaynaa wax qaldanaan tilmaamaynaa madaxweynaha waxaa isku dayaynaa hadda isaga dastuurka jambion u ah oo hogaaminaya dhowr jeeda madaxweynaha keligiis masaajidka garamay oo leeyahay aniga dastuurka la ii doortay anigaa la ii doortay inaan yeelo madaxweynuhu waa marji ah waa ilaaliyaha dastuurka waa meesha ay kusoo dhammaato dastuur bedelida ee meesha ka bilaabata maaha xafiiskiisa laakiin nasiib dara dee waxay noqotay xafiiskiisa meesha looga ololeeyo dastuur bedelka ayay noqotay marka qof asaga qeyb ka ah loolankii siyaasadda iyo doodii iyo khilaafaadkii marjic ma noqon karo madaxweynaha markuu saas leeyahay wuxuu iska qaadayaa marjiciyadii dastuurka uu siiyo asagaa iska xayuubiyey waxaa kuu soo haray mudaharaadka la abaabula weligeedaa la abaabuli jiray mudaharaad dadka inta guryaha laga soo bixiyo oo maamulka shaqaalaha dowladda uu soo bixiyo oo iyaal dhalinyaraha oo masaakiina oo iskoolleya inta laga soo xiro iskoollada iyadoo bil ramadaan tahay oo waa magaaladana weli aada u kulashaa jidka lasoo turo wax macnaa male weliba waxaa kaaga daran sia sare
مكان في مقدسه أو جكر تقول في جل جلال إسكتي هاي المركز مامي كمان في مقدسه ده كسب هنا يا إن أودوا الآن حقوق المجال المقدسي المكان كده في الوصل يعني من هناك بس هذا الدستور كي أفتح تسير على سوون مدي لجبتي أو لجبوري مكان في مقدسه هذا أيام درع إن هيجي صراحة صوت بعض المساكينة وأنا يرى إيران دستور تاريخي فاس مع سير دستور sanada aad u fara badan waxaa dadku ay ka dhursugeen in dastuurkan la meel mariyo la dhameystiro in muddo aad u dheer ayaa la hadalhayay khilaaf kasto yimaado asaga ayaa qaybta ugu weyn ee hadalheynta ay ahayd dastuurka ayaa maaragtay dibka jiro uu ahaa oo Soomaali siyaasadeeda iska daba wareega ku riday marka in ma kula tahay in dhabaha haatan la hayo meel un in looga qaado muhiim ay tahay oo dastuurka dhameystirkiis uu muhiim yahay هذه أدم هي بالصوت يعني سرقفة ربنا هالي أنا دا أتاجر لكن وحال ربع إن لاقى هذا وددي ده مستشفى هو قال ربنا قال بنا يا إن لقبيه تيرو على جو ولا حد له ماشى وحاول كنتر في يمر عصب على أبو رؤى وتي هوري له بس وشيء فعلا صعب صار ما أدري حتى وش السياق اللي راقي كي ودم بي عرفت عليه شيء بالصوت راح تكون الجارة هذا أنا وشيء أتقال برضه راح تكون الجارة هذا أنا تبي haddana inta soo shirada dhacdaynta dawladdiisa iyo dawladdiisa oo dastuurka magaalada la gaaray wixii lagu soo heshiiyay inta soo dhiba laga soo maray haddan gadaal u furayna cidda dhahaysa miyaasnimada iyo khilaafka wada mise cidda dhahaysa warkii lagu soo heshiiyay ka noo deeshaan kuwa aan heshiiska lagu ahayn halaga wada hadlo halaga wada doodo ma cidda saxsan mise cidda dhahaysa wixii hore gadaal lagu noqonayo dastuurka ana la bedelaya saxsan annaga waan yaabannahay maxkamad dastuuri ah oo had markii la isku qabtay fiir waxa qaba kara dawladda federaalka ah iyo dawladda waxa qaba kara baarlamaanka labadiisa aqal waxa qaba kara xukuumadda iyo baarlamaanka waxa qaba kara dastuurka lama dhameystiri karo lama qabiyo tiri karo ilaa la helo maxkamad dastuuriga loo gartago oo dacwadaha iyo muranka la geeyo